ضدك ما رتقولي ستدا أو ميلها تاج تاجن وكبو بوقا أو خوارج تا نفك ضيع أنت أي مارك تخوارج نقول خيانة هي ستو قبل نمدين وحاف أنت خوارج جبر صوماليات أي عدة ربان خوارج دور كاسي ميلي ككينين وحان لاقون لافاقون انتي سو أروريان قبل هنو كود درايان حر منهن مسؤولية دينين مرد ميسترنا انت اي خوارج باد غاديسو او داد صوماليات وابراد ديليسو او دول صوماليات ان مارك تاد وناك سو غير اي او دي دنتاي مسؤولية دينو حاف واي ننكي ميشاس وحكاد دايان او ربو انو ميلهاس مارك تا او يرهدو هلغن كان انو وحكاوي قيو waxaan leeyahay fursadaas waa soo dhamaatay waxa ilaahay mahadiisa inaan maanta u joogno iyadoo xor ay tahay deegaano muddo sanado ah adawga khawaarijta ay ku dhibaateenayeen shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyso degmadan hadda aan joogno ee Bacadweyn Amaara iyo deegaanada lamidka waxa ilaahay mahadiisa in ay gacan umad Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo isugu jira ciidamada qaranka kuwa daraawiishta ah ee galmudug iyo dadka deegaanka ay isaga kaashadeen lagu xoreeyay waxaan amaan iyo bagaadin u soo jeedinayaa ciidamada qalabka sida gaar ahaan guutadan 27aad ee ururkeedii halkan muddo ku samray oo uu ka qayb qaatay halgankaas qaybihiisa kala duwan iyo ciidanka qaybta oo iyagana har iyo habeen halkan taagna waxaan kaloon amaan u soo jeedinayaa dadka deegaanka iyo daraawiishta galmudug oo har iyo habeen u soo taagnaa shaqadan qiimaha badan ee dadka Soomaaliyeed dulliga iyo gumeysiga diimeed isaga xoreynayaan nimanka khawaarijta waa ogtihiin wax badan inaa isaga sheegno uma baahna dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay dhibaato u geysteen marasta iyo maalkooda waad la socotiin shaqada halkaan ka qabateen oo dadka saaxiibadiina qaar kood ay fasax u aadeen adinkina idinkoon fasax qaadan oo maalin nasan aad halkaan u joogteen waxa kaliya aad ku samri kartiin waxay tahay in dadka Soomaaliyeed dhididkoodii iyo dhigoodii iyo maalkoodii aad ka badbaadisay khawaarij waa taasna waa wax lagu hurdo lagu harsan karo shakhsi aad amaad u mudan tihiin ma rabo inaan maaragta ku dheeraado waqti gaalab ah waaye waxaan iga dambeyn doono madaxweynaha galmudug oo kelmadiisa ka jeesan doono waxaan rabaa khawaarijta inaan halkan fariin uga diro khawaarijay wax badan idin ma harin dalkan iyo dadkan inta aad dib u geysateen sanadkii iyo xoogaha oo dawladani ay jirtay wax walbo oo suuragal ah oo aad ku weyn kartaan inaad hanti umadaas ka qaadaan in dhigood idin sii banaanaado waa la sameeyay waxaase ka sii daran waxa idin soo socda dadka Soomaaliyeed buqca kamida idin ma ogola inaad ku gumaysataan isaga taga oo dadkiina iyo dawladnimadiina dib ugu soo laabta waad yeeli weydeen oo ma aragta waxaad diideen baaq habeen iyo maalin la idin soo jeedinayo waxaa idin hortaalo maartana markay idin ku dhacdo oo adduunyada ciqaabteeda aad ku martaan midii aakhiraa haddan idin sii dambeyso taas marka waxay ka dhigan tahay adduunyada aakhiraa ba khasaare ku jirtaan waxaan rabnaa mas'uuliyiinta oo Soomaaliyeed oo dalka daafiisa kala joogta baaq inaan u diro iyagana wax badanaa lana xantaa waxaa la yiraahdaa madaxweynaha galmudug madaxweynahan miya kan federaalka federaal maahan miya muxuu caasimadii uga soo tagay wasiir gaashaan dhig wasiir maahan miya maxay qoryaha u wataan maxay banaanad u taagan yihiin waxaa marka intaasi dheer dadka maareeyta qowleysatada oo meelaha taagtaagan oo ku buuqbuuqay oo khawaarijta nafka dayaan inta ay maareeyta khawaarij dhulkeena haysato gobolnimadeen waa haaf inta khawaarij gabar Soomaaliyeed ay ciday rabaan khawaarij duurkaasi meel ay ka keeneen waxaan la aqoon laafa aqoonintay soo aruureen gabdhahan ku daraayaan xor manihin mas'uuliyadeenina ma dhameystirna inta ay khawaarij baad qaadayso oo dad Soomaaliyeed u abraad dilayso oo dhul Soomaaliyeed in maaragta wanaag soo gaar ay u diidantahay mas'uuliyadeenu
هاف واي ننكي ميشاس وحكا ضياي او ربو انو ميلهاس مارك تاويره دو هلغن كانين وحكا ويقيو وحالي هاي فرصة داس واسور دمات قف والبو او صوماليا دا لغا ربا انو فرنتي سو رستاغو انا غنو ويبا كدران تهي بينا المسوليات او قادني انا داد كان يدال كان آن حرين وحان ربا انا انو مهد غديو رير قل مدوك او اينا وحبو كو كالهارين oon waxba ku kala harin maxa la dhigi jiray madaxweynooda iyo dhamaan maaragta shacabkooda iyo in cid laal cidii qori qaadanaysay ay u soo baxeen waan amaanaya aad ay u maasayeen waxaan rajaynayaa dawlad goboleedyada kale oo dhan inay ku daydaan reer Galmudug iyo reer Hirshabeelle waan hubaa inay diyaar garowday koonfur galbeed iyo Jubaland waa diyaar garoobeen iyagana hadii Ilaahay yiraahdo waqti dhow uu ka bilaabanayaa halganka meelaha qaar nuu ka socdaa oo maamul goboladeed ka tirsan waxaan rabaa saraakiilay askareey dawladda iyo ugu sareey madaxweynaha Hassan Sheikh ururkan gaar uu uga warhaaya waxaad haysaan iyo wanaagaad umadaan u haysaan waalidinka warqaba guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wiilashooda iyo gabdhahoodaba qarankan waxay u hayaan waa loogyah adinkana waxaad metesheen oo si sax ah u metesheen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaarkiisana wasaq waa ka ilaaliseen waa mahadsantihiin aadan idinkugu mahadcelinaynaa waqti intaan ka fiicana isla qaadan doona si gaar gaar ah u sheekaysan doona ragu haddii duruufo kala duwan uu soo maray waxa la rabaa inta yar oo harsan inaad ku adkaysataan saaxiibadiinana muddo 3 maalmood ku siman way idin soo biirinayaan hadii Ilaahay ila halkaan idinkugu iimaanaaya waxaan rajaynayaa inaad waqtigaas nasasho fiican heli doontaan laakiin intay khawaarij nooshahay nasasho ma taalo intaas ina ogaatiina liidin karaba intuu qof khawaarij qori wato oo uu qof dili karo nasasho ma jirto aad u maasantihiin waxaan idin kaga mahadcelinayaa sida qiimaha badan ee aad shacabka Soomaaliyeed dhigood u badbaadinaysaan sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ma aragta aan ku amaano shahaadadii naga shahiiday ilaahay subhanahu wa ta'ala shahaadadooda ha aqbalo ragii qiimaha badnaa qaarkood saraakiishiina aha oo aad ma aragta halkan idin kaga dhaawacmayna ama idin kaga shahiideyna inta dhaawacantay in Ilaahay caafimaad siiyo inta dhimatay in Ilaahay subhanahu wa ta'ala shahiideyna Ilaahay subhanahu wa ta'ala shahaadadooda ha aqbalo waxaan rabnaa in idin kula dardaarmayna dadaalka meeshiisa ha laga wado ma aragta amaantina iyo abaalmarintina meel walba oo dalka kamida ayaan gaarsiineyna